السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام دمانتي نصحاب تملك استدمك أكجوكتين السودو هذا أكسودو هذا فإذا زول مانت فيديو جين حقوق سمسنا اسمودي أو تلقلي إن عرورت أو تلقلي المهير كأو تلقلي للسيو إن اسمودي كان مركب حواء اسمودي إسكو سهل إيه بسيط إيه قريه هنا نو وديالو أو ير إيوين العابي كرو وحان قسمينا هنا بريز يعانو إيه سد حدث شي بس لين قسمينا هنا aad iyo aad waan u macaanahay aad iyo aadan ugu heli doontiin sidoo kale ciyaalku ka helayaan yani kan waxaan ugu talagalay baan ciyaalka in la siiyo iskana faa'iidaysan insha Allah gadaal aad ka sheegayaa faa'iidada oo ciyaalku u leeyahay oo ilmaha u leeyahay yani bariska waxa way faa'iido weyn oo ilmaha u leeyahay marka insha Allah gadaal aad ka sheegayaa laakin marka hore dabkan saarnayna oo karsanayna ka bacdi isku soo noqonayna insha Allah marka soo jawaada asxaabta smoothie-gaana wuxuu ka kooban yahay in 4 shay ka kooban yahay waxa way caano caanahan waxa wayan caanaha markaas aad ku yeelaa isticmaal kartaa caan boor waa isticmaal kartaa iyo waxa kale oo meeshan ku heysana in bariis bariiskan waxa way bariiska cad waay iyo waxa kale oo heysana sokor sokortana waxa way sokorta caadiga ah iyo hel shiidan afartaas shay leh u baahanahay aan ka sameysanayna smoothie-ga waa kana asxaabta bariiska dabkan soo saaray in si fiican u soo dhaqay biyo ku soo shubay dabkan soo saaray markuu xasugeeyna inta noogu bislaanay waxa kale oo dabka soo saaraya caanaha caanahan waxa way laazim in la kariyo waayo dabka la saaro marka caanaha haddana soo diyaarinaa inta kusoo saaraya insha allah caanihina waa kana dabkan soo saaray marka sokortaan ku darayaa sokorta marka waxay rabtaa qiyaas ay rabtaa sokorta adi u qiyaaso halki bakeri oo caanaha ah waxa way hal qaad sokor yacni sida ana u qiyaasto laakiin adi qiyaastaada adaa taqaanid in caanaha u qiyaaso insha allah waxaa kale ku darayaa hel heelkana waxa way qaadada yarta afkeed hore waay yani heelka aad saan jeceshahay ugu darsan kartaa marka heelka waxa way wax yar aan ku daray anii hadda caanaha marka waxa way markii ay soo buriyaan bas waay waa laga daminayaa bariiska wax yar cusbaan ku darayaa calshaan tacamka لازم عصبير إنه قدر واي دول شد بو أركتين مركل سمينا مع معانك عصبة القدرة يعني عادي واي بريسك وحيرة عصبة القدرة يا علشان سي أو طعم نصي كحيرة أول من بريسك وحيرة كبعدي ولا قدمينا بريسك بيها لما لقد أمينا وحال رباب بيها سو كجرة لكن سبيها مركي أو كلام مرة عمل يعني مركي أو وصاين أو بيها عمل قصص أو بيها وحيرة هذا كبعدي ولا قدمينا إن شاء الله كحال رباب مركي وشيد ماي يعني إنه سو كريم عمل إنه كصوب هاتي قليل أو بيها si fiican ma noqonaayo laakiin waxaan rabaa inuu qoyaan soo la in la shiido marka hadda waxyara u sugeyna kabacdina waa ka dibinayna bas waa waxyara u dhiman bariiska bas waa hadda waa bislaaday saasaa la rabaa inuu ahaado markaas saasaa noqdo jileec oo wuxuu noqdo ukiseel eh qoyaan wuu leeyahay maksaana la rabaa saa markuu yahay dabka waa ka dibinaysaa marka bas waaye halkana asxaabta haddana waa shiidaynaa bariiska qalaadadan kusoo shubayaa waxaa la rabaa bariiska inuu saas jileec u ahaado oo qoyaanna uu lahaado laakiin markii uu qaleel uu kaa noqdo ma fiicno creamy mkuu noqonayo oo qurux badan yacni saa camal markuu yahay maasha allah haddana waa kana caanaha ku shubaya bas way wa shiidaynaa marka caanaha iyo sokorta iyo helkaba waxaa la rabaa inay si fiican iskugu karaan markay isku karaan kabacdi asna aa ka dimineysaa markaas kabacdi insaana iskugu shubeysaa ugu shiideysaa marka ana caanaha isla markiiba waa soo koobay marka adi waxaa la rabaa caanaha wax yar inuu kuu karkaro oo si fiican kuu karkaro bariiskana oo si fiican oo kuugu jilco kabacdi insaana iskugu shubaneysaa markii uu saana iskugu shiidatidne maasha allah hadhow wuxuu kusoo baxaya creamy aada u qurux badan oo aada u macaan maasha allah waa kana asxaabta smoothie-gii oo ka sameyneyna caanaha iyo bariiska saanu noogu soo baxay maasha allah tabaarakallah wuxuu kusoo baxay smoothie creamy oo aada u qurux badan kaal iska arag waxa waaye asxaabta laba sibi ilmaha waa loo sii karaa hadda anaka waxaan ku jirnaa waqtigii oo qaboobaha lagu jiraa
qaboobaha markay tahay ilmaha laazim kuleel in la siiyo waay marka wax la siinayo wax qandac oo kuleel in lagu siiyo waay hadda qaboobaha lagu jiraa marka waxa la sameynayaa in smoothiga sidiisa markaa shiidid qandaciisi ku cabayaan ilmaha yacni kuleelkay ku cabayaan marka waxaa sameynaysana waqtiga qaboobaha markay tahayn waxaa lagu siinayaa ilmaha yacni asoo waxa ay maxal dhahay kuleel ah yacni oo qandacan ka wada lagu siinayaa marka kuleelka lagu jiro oo jawiga oo kulul yahayna ilmaha waxay ku cabayaan qabowey ku cabayaan talaajada loo gelinayaa markaasay aada u jecel yihiin markii uu qabow yahay aaday uga helaan ilmaha waa cabayaan si fiican ay u cabaan ilmaha briska aada ugu fiican yahay nafaqo fiican ay ka helaan waa ku cayilaan yacni waa ku korayaan ilmaha briska waa koriyaa xataa waxaa looga bilaabaa 4 bilood markay jiraan ilmaha looga bilaabaa briska waxaa la siiyaa marka briska waa loo kariyaa biyihiisa loo miiraa aa la siiyaa markay 4 bilood ay jiraan lagu bilaabaa xataa waxaa jira sirlaag oo waxaa jira oo briska samaysan aada iyo aada ugu fiican yahay ilmaha briska markii ay yaryar yihiin xataa markii ay weyn yihiin yacni marka sanad ay gaaraan xataa saana loogu sameeyaa smoothigan saan camala loo sameeyaa aada ugu fiican yahay waxay ka helayaan vitaminaad iyo waxay ka helayaan iyo macaadin energy ka helayaan energy oo siinayaa iyo firfircooni maasha allah waana ku cayilayaan marka briska aada iyo aada ugu fiican yahay ilmaha asxaabta briska ugu roonaada insha allah briskana waxa waaye briska cad waaye briska caadiga ma ahan oo dhuudhuubka oo jaalaha ma ahan yacni anaka aan karsano oo qadada aan ka dhigana ma ahan briska ilmaha waxa waaye oo la siiyo briska cad waaye oo kuuskuuska ah ilmaha markay yaryihiin waxa waaye badanaa waxaa laga qabtaa caloosha calool xanuunka iyo shubanka waa u fiican yahay ilmaha waxaa la siiyaa briska waa loo kariyaa biyihiisa loo miiraa marka ilmaha markay 4 bilood ay yihiin iyo ilaa iyo 6 bilood iyo meelahaas markay yihiin cunto kasta oo loo karinayo yacni cusbo ma looga daro ani hadda briska waxaan sameeyey cusbo yaraan ku daray calshan waxaa ugu daray waxawaaye dhadhanka waaye laakiin briska ani hadda aan sameeyey oon ka dhigay smoothiga waxawaaye waxaa loogu talagalay ilmaha marka sanadka iyo wixii ka weyn ay yihiin briska waxaa loo isticmaalaa ilmaha markii qandhada ay hayso ay qandhan yihiin briska loo qasaa markii briska u qastid aday 4 saac meelahaasoo kuu qasnaanayaa marka waxaa isticmaalaysaa briska biyihiisa isticmaalaysaa korka odhana u marine markii qandhada ay hayso qandhadana waa ka khafiifinaa briska maasha allah aada iyo aada ugu fiican yahay qandhada waxaa kaloo u fiican yahay xasaasiyada xasaasiyada markii ilmaha ay qabaan waxaa la sameeyaa briska biyihiisa a loo mariyaa marka briska ilmaha khaasatan aada iyo aada ugu fiican yahay xagga oo qandhada xasaasiyada ilmaha yacni cunitaan haddii la dhaho markay 4 bilood ay jiraan waa la siiyaa 4 bilood markay jiraan waa la siiyaa 6 bilood sidoo kale marka ay weynaadaan ee sanad ay gaaraan iyo sanad iyo wixii ka badanne smoothigana saan loogu sameeyaa ilmaha aaday uga helayaan smoothigan maasha allah asxaabta brobeya sameeya idinkaa arki doontiin xataa dadka waaweyn caadiya u cabi karaan aada iyo aada uga mahadsantihiin daawashadiin quruxda badan iyo waqtigiin qaaliga oo na siiseen insha allah waxaa rajeynayaa videoga inaad ka hesheen oo ka wada faa'ideen videoga like iyo share dhaha laagta hilmaamin asxaabta ka tegina laagta insha allah waxaanoo balana videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu